cunuti hilibka iyo cabisa maraqa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in daawo uu yahay cudurro kala duwan sida maleeriyada iyo hargabka. Halkan waxa ay ka mid tahay goobaha lagu iibiyo kalluunka laga soo jilaabto webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ninka garabkayga fadhiyo waxa uu cunayaa hilibka kalluunka. Waxa uu sheegay in cudurka maleeriyada iyo hargabka uu markaasi inta badan u isticmaalo hilibka iyo sidoo kale cabisa maraqa. Baahinta Shabeelle ayaana warbixintan ka diyaarisay halkan oo lagu iibiyo kalluunka. Kalluunka waxa uu ka mid yahay kheyraadka uu Alle inagu mannaysay ee ku jira badaha iyo webiyadeenna mara Soomaaliya, balse kalluunkan ma ahan mid laga keenay badda oo waxa laga keenay tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustafa Farax Barqadle waa malkiilaha laba xarumood oo lagu iibiyo kalluunka, waxaana uu sheegay in ku dhowaad 10 dhalinyaro ah ay xarumahaas ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan dadka u tusaale dhigo ganacsiga kalluunka magaalada Beledweyne, inaan dadka u soo bandhigo waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay iyo ganacsigiisa. Sidaa ogtihiin, kalluunka wuxuu faa'iido u leeyahay waxyaabo badan, sida daawada malaariyada oo kaleeto ama ayuu shay wixii u baahan shayga xaku sheega u baahan oo dhan hilibka cas. Wixii hilibka cas ku shaqeeya oo dhan waa aad ugu faa'iido badan yahay. Aniga ahaan ganacsigan waxaan aad ugu mahadcelinayaa Alla subxaana wa tacaala. Waxaa ka mahadcelinayaa aabbahay aniga dhalay Faarax Barqadle oo arintan garabkeeda iyo hoosheeda iyo meel kasto shaqadan inaan soo qabto asiga mas-uulka ahaa ama madaxa ahaa iyo horsad u ahaa. Aad baa ugu mahadcelinayaa aabbahay boqolkiiba boqol igu dhiirigeliyay shaqada inaan qabto. Aniga xarunteyda markaan kasoo tago, xarunteyda waxaa ka shaqeyso ogolaan 10 dhalinyaro ah, 5 waxay ka shaqeysaa qaybta suko, 5 waxay ka shaqeysaa qaybta xagga ah. Waxaan shaqaysiiyey sida arkaysiin 10 dhalinyaro ah, waxaan sii dhiiri ah dhalinyaro malayga doonato oo soo qabato oo habeenkii baxdo oo la ambixiyo safar loo diro gawaar la saaro cidda bilkada loogu reebo. Sidaas ka mid ah kalluunka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Annaga mid ciiriin baa ku gadnaa, midna asigoo bisil waxaa kasoo xigo. Asigoo waxuu leeyahay shaqooyin badan. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah asigoo sida nadiifka ah loo gado oo ahaahaada hilibkiisa caadiga ama hal door, laba door, sax door sida loo kala gado. Waxaa kusoo xigo ceyriinkiisa asigoo kilowaadka la gado $5 ahaahaada qofka markuu u baahan yahay ceyriin lagu siiyo. Dad kastamarka nagu ah sanadkan nagu soo xirmanay aad bay u fara badan yihiin, maadaama laga baxay biyihii haddana dib loogu soo laabtay. Shaqadan waxay tusaysaa in dalka kheyraadkiisa uu aad u wanaagsan yahay, maxaa yeelay kalluunka wuxuu ka mid yahay dhaqaalaha annaga aan ku tiirsannahay wadankeena Soomaaliya. Soomaaliya sida aad ogtihiin waxaa ka kooban yahay dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay sida xoolaha nool, beeraha iyo kalluunka. Annaga waxaa ku jirnaa kaalinta saddexaad. Kalluunka guud ahaan marka laba qayb kusoo kala baxaa, qaybna waa badda, qaybna waa webiga. Sidaa arkayna annaga hadda waxaan ka shaqeynaa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraanna bad ma lahan, wuxuu leeyahay webi. Annagana webiga Shabeelle waxaan kasoo baxsanaa kalluunkaas. Kalluunkaas oo aan annagana ka sii cunsurno. Faa'iidada badan weyn oo leenaa waxaa waaye dhaqaalihiisa sida noogu sheegay ama Soomaali lagu amaanayo dhaqaale annaga uu nooleeyahay ayaa waxaa kow ku ah in dhalinyarada fursado badan ay ka abuuri karaan, aysan macnaha dhibaato iyo waxba xalli karin. Aniga hadda waxyaaba badan aad ku diyay inaan qabto ama inaan xahda fikrado badan waa lahaa inaan tahriibo, inaan meelo kala galo, balse alxamdulilaah fikraddayda waxay maanta kusoo tanatushay inaan dalkayga wax soo saarkiisa aan bannaan ku soo baxsano. Dhalinyaradan ayaa isugu jiro kuwo kalluunka ka keena webiga Shabeelle, halka kuwo kalena ay kariyaan kalluunka. Waxaana uu sheegay inay ku xiran yihiin macaamiil badan labada xarumood ee lagu iibiyo kalluunka. Aadan Maxamed waxa uu ka mid yahay dhalinyarada fursadaha shaqo abuurka ka helay xarumaha, balse isagoo waxa uu kalluunka ka soo dabaa tuulooyinka ku hareereysan webiga Shabeelle. Lacagta yar ee laga siiyo ayuuna sheegay inuu ku maareeyo nolosha qoyskiisa. Isagoo si hadlaya ayuu sheegay in mararka qaar la weeyo kalluunka. Waa kana malaygii hadda waa la kiilay, meeshuu yaalla hadda la jarjaraya, xeertaasuu iska wataa. Waa kii aan webiga Shabeelle aan kasoo bixinay oon soo kalluumaysanay, waa ninkan baan ka gadanay, haddana webigan ku noqon rabnaa. Kanaan siisanaa malaariyana kuma dhacdo, weligeenana ceerbad malaariya kuma duro, dhiigna kama qaadno. Malaygaan aan aad u isticmaalnaa, xaafadaha inaan ku karsanaa.
وقعنا mid ka mid ah macaamiisha kaluunka iibsada ayaa isna waxa uu sheegay inuu yahay kaluunka mid aad u macaan lagana keeno wabiga Shabeelle bismillaah waa ku dhawahay magacaygu waa Cabdi Salaad Xasan waxaan joogaa meesha qaybta malaayga lagu sameeyo oo ka ahay macaamil malaayga waa xagga daawadka oo loo isticmaalo xagga hargabka iyo malaariyada sida dadka badan ay aad ay u yaqaanaan marka waagii hore dadka aad u xiiseyn jireen malaayga way ka faani jireen laakiin hadda malaaygu waxa la ogaaday in uu yahay qayb hilibka xayawaanada kamid ah oo midaawad ah oo loo isticmaalo hargabka iyo malaariyada iyo sida functionka kale to aad ayuu u fiican yahay hilibkiisana waa nafaqo waa wax tayo leh oo xagga aragtida iyo maskaxdaba qiimo u leh dadka marka saas markii macnihiisa ay fahmeen ayay ku soo xirmeen aad ayaa loo iibsadaa hilibkiisa si fiican ayaa loo jecel yahay rag iyo dumarba aad u xiiseeyaan Bashir Yusuf waa kariyaha kaluunka waxana uu ka mid yahay dhalinyarada fursadaha shaqo abuurka ka helay xarumaha kaluunka la dubaayo waa kana maxaa loo kala jiraa 10 senti 3 senti mis dollar ninkasta wuxuu jeebkiisa dhan yahay ayaa kala jiraa 8 ayaa ugu hadda waxan jirnaana ka habka loo diyaariyo maxaa ka mid ah koodi hore soo maxaa lagu keenaa malaayga isqaba lagu keenaa kabaadi malaayga meesha lagu qala kabaadi miisaanka ayaa la saaraa keeladina waa $3